Wasiirka gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinuur Cabdicuruush, ayaa ka warbixiyay kulan uu Muqdisho kula qaatay hay-adaha samafalka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 40 qof ayuu sheegay wasiirku inay saameysay fatahaadu, halka 15 kun ay ka barakacday. Wuxuu intaas ku daray in dadka qaar ay ka mid ah loo qeybiyey lacag, qaarna raashin iyo agab kale, isagoo ku celceliyey kamaad celinta doorka bini'aadanimo ee hay-adaha samafalka dabalda dhexe ee maamulka Koonfurka Galbeed ka geysteynta kulaynta dadka ku waxyeeloobay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaan ku qabannay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha dardargelinta gur loo fulinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee degmooyinka Afgooye, Marka, Wallaweyn ee degmada u dheegle. Shirkan waa shirkii saddexaad ama toddobaadkii saddexaad oo hawshan aan wadno. Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Hoose sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen dadka reer Koonfur Galbeed ee fatahaadahan saameeyeen. Gurmadku waa socdaa, hay-adahana hawshooda iyo gurmadkooda waa sii badanaya. Dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madaxweynaha u saaray arrimaha fatahaadda iyo dowladda Soomaaliya dadaallo badan iska kaashanayaanna waxay noo suurageliyeen dadka inay helaan gurmad. Waxaan rabaa inaan xoogga sii saaro in gurmadkaas la dardargeliyo goobaha cusub biyaha ku faafayaan dadka degan gurmadka la gaarsiiyo. Waxaan u mahadcelinaa wasiirada Koonfur Galbeed ee xubnaha ka guddiga iyo wasiirada deegaanka reer Shabeellaha Hoose oo run ahaantii aad isugu xil saaray in arrintan ay waqti badan geliyaan. Waxaa shirka maanta nagala soo qayb galay oo dhinacyaga taagan wasiirka boostada, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ku-xigeenka caafimaadka. Insha allah shirkan wuxuu noqon doonaa toddobaadle. Waana ku dadaalaynaa sida arrimahaas loo dargelin lahay. Waxaan si gaar u mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ku dadaalaysa in iyadoo dadka gurmadka la siinayo haddana wacyigelintii iyo howlihii dadka looga digaa cudurka coronaviruska iyo talooyinkii caafimaad in la qaato iyadoo dadka gurmadka la gaarsiinayo. Marrabaad waxaan u mahadcelinaa hay-adaha samafalka shaqada hayaan. Waxaan u mahadcelinaa guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis hawsha ballaaran ee socota. Aad u mahadsantiin. Insha allah hadda dambena shirkeen uu noo qabsami doonaa haddii ilaahay iraado. Cabdicasiis Faykal, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho.